قار كميدا مدح دقاميات كي يقن عصتادا خيرات كا بيادا قوبل كا سناق ايا مانتا مراي شركات دا اسلي ميديا كاقن عصتاها حبكا بيادا يفالينكا كوا ريشين ايين بابور سيدا حبكا بيادا وحا اي مامل كا شركات دا سيكو امانين سيدا ايو مال جليسو قن عصتادا يار يار يو وليبا ملكي ليا شرير تا بيادا قوبل كا سناق يقو سيدو كلين بيني اي حدا لكا سو يير اي قار كميدا داد كان يقو كميد كا هين بيادا ستادا واسيدا اي شيغين اي يقو كاد ليا ريما سينا وحا هدا لدو دي كميدا ها waxaan halkan waa shirkadda asli maydi halkan waxaan ka raaleynaa baabuur baabuurkaasi waxa waa madarmoge waana wax qabadkiisa baa soo go'een marka waxaan rabnaa inaan dadka ku riyaaqaya shirkadda asli maydi ma soo gaarsiin wax qabadkii inay soo gaarsiisay lawrar badan waa ka soo rarmayaan dadkana maalgelintii waa bilowday wax qabad badanna wayna soo gaarsiisay anigu waa yeelki guud baanahay laakiin waxa weeye dadkii beeyooyin kala aha iyo dadkii magaalada ay hantida soo guralayay wixii ba lacagtoodii waa loo gudbiyay maalgelinna waa la siiyay qayb iyo ganacsatadii waxaanu leenahay shirkadaas aad bay u calmado iyo buura uga hilgashay anaguna haddana waa yeeladiinahay waxa weeye aad iyo aad iyada kaliya wax qabadna soo gaarsiisay shirka waxaanu leenahay ha lagu daydo oo ha lagaga daydo dadka waxaanu leenahay wax qabadka ha lagaga daydo shirkadaha hargeysa ku salaamanaya dadka heer hargeysa wax ku sheegalayana waxa uu leeyahay ka daaya dadka qalqalada baanu dileenahay dadka wax qabadka soo gaarsiiya asli maydina aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkada asli maydi baan u shaqaynaa waa anaga hadeer maxorkeedii rarayna niman baa maalulba gidaar waxay ka yidhaahdaan guri hoosti waxay ka yidhaahdaan maanu maxorkii baan ugu fadhiistay maxor nagu fadhiistay ma jiro ilaa iyo halkaa iyo galgala ilaa iyo meesha leh raanibuul iyadaa ka howlgasha shirkada asli maydi oo maxorka naga iibsata waana rarayna tii dambena waa soo bilaabanaysaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay aadan cabdi axmed xaraar cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda asli maydi isagoo sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka ganacsata beeyada islamarkaasina doonaysa in la maalgeliyo annagu waxaanu ahayn shirkad laya asli maydi ega sbot oo reer sanaaga oo u dhalatay ceregaabo waxaanu doonaynaa dadka iyaga iyo dalka iyagu inay horu maraan oo macaash kale helaan waa aragtaan annagu waxaan shirkad madax bannaan waxbaanu iibsanaynay waxna waanu maalgelinaynay waxaanu iibsanaynay annagu xamaahan mayno dhuundhuuman mayno xasaradna ma wadno hadal bilaashana ma wadno waa aragtaan suldaankan maalgelintiisi uu naga qaatay iyo mid kale oo dheeraad kusoo diray waa kaa maanta raraya nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wakulli ummati yadkhulu aljanna ilaa man aba annagu qof kasta oo reer sanaaga mid qayliya iyo mid aqalib waanu maalgelinaynaa oo waanu waxbaanu ka iibsanaynaa kii waxsita kii maalgelin doonaya kii dadkayga mudamanu balibay sidaa suldaanka oo kale qofkii iska diideeya waxba idinka iibin maayoona ganacsigu waa xor waxaanu u sheegaynaa dadkayaga iyo dalkayaga inay soo dhawaadaan gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa guulna waanu rajaynaynaa ciddii maalgelin doonaysa diyaar baanu nahay ciddii wax iibsanaysa diyaar baanu nahay ciddii taakulayn kaleeto oo diflomat iyo rabta sida iskuullada waxbarashada caafimaadka diyaar baanu qaybteedaanu qaadanaa si kastaba haatee shirkadda asli maydi ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka ganacsata beeyada kala duwan ee dalka taasi oo mulkilayaasha iyo ganacsatada yaryar u samaysa maalgelin ka hor inta aanay soo go'in xabagta beeyadu cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo